dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ururka midowga Afrika oo shirar kala duwan ka yeeshay qorshaha kala guurka ah ee ciidamada AMISOM uga baxayaan dalka ayaa soo saaray bayaan wada jir ah oo ay saxiixeen labada dhinac. Bayaanka oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa waxaa lagu qeexay geeddi u socodka howlaha kala guurka ah ee howlgalka AMISOM oo haatan loo beddelay mid ku meel gaar ah. Gudoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee midowga Afrika, Danjira Bankole, iyo wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjira Francisca Modero oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay qorshaha cusub ee kala guurka ah ee AMISOM kaga baxayaan Soomaaliya. Wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjira Francisca Modero, oo ugu horreyntii ka hadlay shirka, ayaa sheegay in gudoomiyaha oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa Soomaaliya oo wada xajood kala duwan la yeeshay madaxda Soomaalida waxa uuna sheegay in dhammaan wadahadalladaasi ay ku qotomeen qorshaha cusub ee howlgalka midowga Afrika ay kaga baxayaan Soomaaliya. Of the African Union Commission, who has come to visit to visit Somalia, visit Mogadishu. Waxaa shirka jaraa'id ugu weheliya gudoomiyaha arrimaha siyaasadda iyo amniga iyo nabadgelyada ee midowga Afrika, Danjira Bankole, oo sabtidii booqasho ku yimid Muqdisho si uu wada hadal ula yeesho madaxda kala duwan ee dalka iyo AMISOM. Gudoomiyaha oo xilka haya wax ka yar sanad ayaa qayb ka ah wufuud kala duwan oo dhowr jeer soo booqatay Muqdisho, taas oo ka turjumaysa in midowga Afrika uu ahmiyad weyn siinayo Soomaaliya maadaama ay joogaan ciidamada AMISOM, sidoo kalena dalku uu xubin ka yahay AU-da. Ma rabo inaan ka hor dhaco oo gudaha u sii galo waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabaha aan u qabsoomin intuu uu joogay Muqdisho. Isaga ayaa halkan fadhiya oo idiin sheegi doona. Marka uu hordhaca warkiisa dhammaysto, Danjira Bankole waxa uu fursad idiin siin doonaa inaad su'aalo weydiisaan, waxaana qof kasta oo idinka idin ka mid ah laga doonayaa in marka hore uu sheego magiciisa, halka aad ka socotid, iyo warbaahinta. Waxaana sidoo kale idinkaga baahan nahay inaad su'aalihiina noqdaan kuwo kooban oo muhiimadda iyo mawduuca quseeya. Gudoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee midowga Afrika, Danjira Bankole, oo isna shirka ka hadlay ayaa ka warbixiyay ujeedka socdaalkiisa Soomaaliya iyo waxa uu qabsoomay kadib kulamadii kala duwanaa ee uu la qaatay madaxda dowladda, taliska AMISOM iyo ururada bulshada rayidka. African Union's largest peace support operation has operated over the last 15 years. And the progress made, the remaining challenges, and how we're going to transfer power in terms of security to the Somali security forces. Waa booqashadii ugu horreysay aan ku yimaado Soomaaliya anigoo ah gudoomiyaha arrimaha siyaasadda, amniga iyo nabadgelyada ee midowga Afrika. Waxaan aad ugu faraxsanahay sidii fiicnaad ee naloo soo dhaweeyey aniga iyo wafdigii markaan Muqdisho imaanay. Socdaalkaygu wuxuu ahaa mid shaqo oo aan ugu guurgelayay xaaladda dalka Soomaaliya maadaama xilli adag oo galaguur ah lagu jiro. Waxaana la kulmay madaxda siyaasadda, ururada haweenka iyo taliska AMISOM. Waxaana kulamada ay ahaayeen gebi ahaan kuwa miro dhal ah. Bisha soo socota ee Maarso waxay ku beegan tahay 15 sano guurida ka soo wareegtay markii ugu horreysay ee ciidamada AMISOM yimaadaan Soomaaliya si ay u wiiqaan awoodda Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee hubaysan. Wuxuu ahaa safar dheer balse laga gaaray guulo waaweyn oo AMISOM ay ka samaysay Soomaaliya. Waxaana uga mahad celinaynaa ciidamada midowga Afrika ee militariga iyo booliiska isugu jira dadaalkooda nafurnimo ee ku aadan soo celinta nabadda, xasiloonida dalka iyo dib u dhiska dowladnimada. Guulaha AMISOM waa kuwa idinka muuqda, balse waxaan qirayaa in shaqada aysan dhammaan oo waxaa dhiman howlo badan maadaama weli loo baahan yahay dib u habaynta hay-adaha dowladda, xoojinta amniga iyo in lala dagaalamo ama la soo gabagabeeyo Al-Shabaab.
waxaan taaganahay wado isgoys ah oo u dhamaaday waqtigii AMISOM loogana gudbiyo howlgal cusub oo AMIS ah oo mid ku meel gaara ah oo ujeedkiisu yahay inuu dhammaystiro howlgalka inta ka dhiman. Waxaana ugu yeelan doonaa ciidamo gaar ah oo guurguura oo wiiqaya Al-Shabaab, kuwaas oo hoggaankooda hoostigi doono dowladda Soomaaliya. AMIS waxay sidoo kale qayb ka qaadan doontaa dib u dhiska hay-adaha dowladda amniga iyo adkeynta guulihii horey looga gaaray dagaalka Al-Shabaab. Waa ciidamo isku dhaf ah oo dalal kale ay ku soo biiri karaan. Waxaana howlgalkan inuu ansixiyo loogu gudbinayaa golaha ammaanka kadib markii Midowga Afrika meel mariyaan. AMIS waxay sii joogi doonaan dalka inta ciidanka Soomaaliya looga diyaarinayo inay la wareegaan mas-uuliyadda amniga dalkooda. Ugu dambeyn, waxaan idiin xaqiijinayaa in Midowga Afrika ay ka go'an tahay islamarkaana diyaar u yahay inuu taageero shuruud la'aan na siiyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed si dalka ugu guuro nabad, xasilooni iyo dib u dhis dowladnimo. To degrade, eliminate Al-Shabaab and violent extremism. Two is to prepare the process in four phases to hand over security responsibilities to the government. Todobada bisha soo socota ee Maaj ayaa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM waxa u buuxsamaya joogitaankooda Soomaaliya muddo 15 sano ah. Waxaana dad badan oo ka faalooda arrimaha ammaanka Soomaaliya ay sheegeen in howlgalka AMISOM uu ka gaabiyay howlihii loo idmaday ee ku aadanaa joogitaanka Soomaaliya. Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.